meel fagaara ah ayaa lagu gubay xashiis iyo qamri fara badan oo ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedkan Hirshabeelle ka soo qaabteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Dhalinyaro badan ayaa ciidamada ay soo qabteen intii uu socday howlgalkani. Qaarkood ayaa la sii daayay, halka kuwa kalena la geeyay saldhigga dhexe ee magaalada si baaritaano lagu sameeyo. Dhinaca kale, ciidamada ayaa soo qabtay hubsi sharci darro ah magaalada lagu hayay. Gubitaanka daraagiskan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan maamulka degmada Jowhar iyo odayaal ayaa waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga degmada oo digniin u diray shakhsiyaad caadiyeystay ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya ee la soo geliya magaalada. Muqadaraadkan waxaa ka mid a saaki waaga dubarni labo wiiloo sadhaato isku aabbay hooya aa xashiis ku dagaashay xashiis ku dagaadeen tuuriyad la dhaceen midna waa sakaraa isbitaal ku yaalaa midna waa dhintay meydkiisa hadda la soo duugay. dhibaataasna waxaa keenay waa maanduuliya maanduuliya heerkaas uu gaaray waa ilaahay maadiisa madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeelle nuu gubaabiyey inaan wax ka qabanno asuu nuu garab istaago ciddii maanduuliya lagu soo qabtay ciddii daba socotane aan isku si aan tilaabo u qaadno saasuu nuu hogaaminaa waan ugu guulaysanaa insha allahu tacaala ilaahay nuu guuleeyo. Maxamuud Daaca, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.